Soomaaliyeed ayaa ka dhacday duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Warkaana halka waxay nooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black. Munaasabadani oo ahayd mid aad u ballaaran ayna ka soo qayb galeen culimada diin, salaadiin, waxgarad, oday dhaqameedyo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isla markaana lagu caleema saarayay ugaaskii 22-aad ee mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Shaw oo hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ugaas Xuseen, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Maxamed oo ah ugaaska la caleema saara ayaa waxaa goobta lagu calaama seerayay la keenay, isagoo ay kor u wadaan salaadiin iyo oday dhaqameed, isla markaana ay caleema qoyan ku soo dhaweynayaan boqolaal dad ah oo ka tirsan dadka ku dhaqan deegaanka Shaw oo duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Goobta ay munaasabadda caleema saarka Ugaas Xuseen, Ugaas Cabdullaahi ay ka dhacaysay ayaa waxaa buux dhaafiyay ugaasyo, salaadiin, waxgarad, oday dhaqameedyo iyo waliba culimada diin ka socday beelaha Soomaaliyeed, kuwa oo gobollo kala duwan uga yimid si ay uga qayb qaataan caleema saarka ugaaskani. Qaar ka mid ah cuqaashii caleema saartay ugaaska iyo waliba kuwii ka qayb qaadanaya ayaa waxa ay goobta ka soo jeediyeen hadallo ay ku taageerayaan ugaaska, iyagoona goobta dardaaran iyo ducaba ka soo jeediyey. Maanta waxaan caleema saaraynaa, waan halkan ku caleema saaraynaa ugaaska beesha Galjecel, kaas oo ah Ugaas Xuseen, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Maxamed, Ugaas Cilmi, Ugaas Jirow, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, Ugaas Maxamed, Ugaas Diini, Ugaas Daayow, Ugaas Erabale, Ugaas Mahadale, Ugaas Dhoore, Ugaas Absam Abroone, Ugaas Aamir, Ugaas Cumar, Ugaas Madaluug, Ugaas Diinle, Ugaas Hufane, Ugaas Dhayl Yare, Ugaas Dhega Weyne, Ugaas Xaaji Saalax. Ugaaska Allaha barakeeyo, baraka Allaha saar. Ugaas ixluu ha ahaan weekaw abyaalahaadi asdihii jiray Galjecle, abyaalihiisii hore ahaankii u dhaqmay Allaha ka dhigo. Saanta beriga oo lagu soo saaray, xilka beriga lagu saaray, saan dheeroo socod lahaas rabaa adeen garabkaada Allaha galo. Waxaan maanta farxad ah annako intaan dhan oo gobollo badan oo meel walba ka kala imaanay inaan isku imaanay meeshaan, ilaahay fadlagiisa waaye keena ma ahin, ilaahaygii nusu keenay. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiina, ilaahaygaas mahad iska leh. Intaas kadiba ugaaska waxaa loo dhiibay xil culus, innaa carnana alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Ammaanada allaha la garab galaan leenahay, kii barakoobna allah ka dhigaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha allahu tacaala maadaama uu kitaabka sunnada gacanta ku wato, ilaahay subxaana watacaala uu kala saarto beeshiisu waa kala saartay, asna ilaahay ha kala saarto diintiisana haku waa ku qanacsan yahay, haku qanaca ha ku dhigo. Annaguna ugu hambalyaynayna ilaahay ku barakeeyo, caafimaad ilaahay siiyo, diintiisa ziyaada alla u ziyaadso, Ugaas Xuseen, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Maxamed oo ah ugaaska isagu la caleema saaray ayaa waxa uu gabagabadii nabadoonada iyo waxgaradka ka codsaday inay la shaqeeyaan, isagoona ballan qaaday in xilka loo caleema saaray u gudan doono si xaqa waafaqsan. Dhammaan aqoonyahanada beesha Galjecel, waxgaradkeeda, nabadoonadeeda, shaqadaad ii dhiibteen, haweenkeeda, dhalinyaradeeda, ma igu taageeraysaa shaqadaad ii dhiibteen? Haddaan ku baahanno, haddaan ku rafaadno, haddaan ku dhimanno, wax kastoo naga soo gaar, annaga oo wada shuureynayna shaqadaad iigu mateen, mii la qabanaysaa? Dhammaan walaalaha, shaqadaad iigu mateen ee aad ii doorateen, nin ka soo bilaab curub ilaa iyaraan, meeshaan waxa ii keenay ma ujeedeen?
ilaa aan ka fadhiisto gaana gaana ii geynayso oo ujeedeen shaqadaas inaad ila qabataan idin koob uur koora oo mid ah oo ishaalanisiyo intiinaan diyaar ma u tihiin insha allah war diyaar ma u tihi ilaahay idinku daaray diyaar ma u tihiin aniga waxaa ballanigu ah ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamada idin soo joojinaa oo weydinaa in ummaddeenna dabcan dhaqankay laheed in aan tixgeliyo intaan shareecada islaamka wax ka baxsan haddaysan shareecada ay wax u dhimaynin waa ugu ballan haduu alla qadar insha allahu tacaala. Inta badan beelaha Soomaaliyeed ayaa iyagu waxay caadi dhaqan u leeyihiin in wax garadkooda ay caleemo saaraan, iskana soo xulaan ruux ay u arkaan inuu hoggaamin karo, isla markaana uu gudan karo ammaanada loo dhiibto. Cabdirasaaq Jaamic Cabdi Baraag, Somali Channel, deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan.